السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عيد والبقو تراهد التضبجير صبحي إيا قلبكي حسبنا الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إلهي أيا يقفلا إلهي حق لو عابد مجر إساق موية إساق الله أيان آميني تلذي ذا أودن أديبتي إساقنا ربك سيدك عرشيقا عظيمك مركا دعادان أخرساتو إلهي وكا غفلنانا يا وحو البوكم رجلينيا wax walbo dhibaato ah waxaad tahay mid ka xijaaban ilaahay ayaa taladaada u dhiibatay ilaahay ayaa igu filan ayaa tiri yaa awood leh oo wax ku gaarsiin kara yaa awood leh oo wax kugu samayn kara ma asaabaka ilaa ma qad kataba allahu laka ma ku asiibayso ma kugu dhacayso ma ku haleelayso ilaa wuxuu ilaahay subxaana wa tacaala kuu qoray mooye nebiga sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi ma jiro qof yidhaahda ducadan in alla ka jawaabayo siinayo xaajadiisa oo idil mooye qiyaas markii nebi ibraahim calayhi salaam lasoo hor istaajiyey dabkii ugu weynaa ee abid la arko dabkii ugu weynaa ee abid la huriyo laguna tuuray isagoo dharkii laga siibay ayuu yidhi xasbuna allah wa nicma alwakiil allah ayaa nagu filan allah ayaa ah wakiil iyo difaaco wanaagsan waxaa lasoo wariyaa ibraahim calayhi salaam markii dabkii lagu tuuray oo weli hawada ku jiro yacni uusan weli dabkii ku dhex dhicin ayaa waxaa u soo dhowaaday jibriil oo ku yidhi ibraahiimow ma u baahan tahay wax kaalmo ah markaas ayuu ibraahim ugu jawaabay hadday tahay kaalmo adiga xaggaaga ah maya uma baahni sidaas oo kale waxaa lasoo wariyaa in malagii roobka uu isagana lahaa goormo ayaa la ii amri doonaa inaan ku shubo hal roob si aan dabka u damiyo laakiin amarka alle ayaa wax walba ka degdegsiiyo badan oo allah ayaa dabkii si toos ah ula hadlay oo ku yidhi qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa ibraahim allah ayaa ku yidhi naaray u ahow mid qabow oo salaamo ah aan waxba yeelin oo dhibaato u geysan ibraahim sow waxay ku tusinaysaa markaad taladaada oo idil u dhiibatid allah in cid ku goodin karta aysan jirin cid wax kugu samayn kartana aysan jirin ee dheh xasbuna allah wa nicma alwakiil waxaan idinka tegayaa fi amaanillah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh